madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dhagax dhigay dayactir lagu sameynayo waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garowe. Dhagax dhigan ayaa ka dhacay dooxada Midgar ee gobolka Nugaal oo ka mid ahayd meelaha ay biyaha sida xun u halakeeyeen waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyadoona qaybo ka mid a laamiga aysan gaadiidku isticmaali karin xilligan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo madaxda shirkadda CCECC ayaa si wada jira u dhagax dhigay dayactirka laamiga in isku xiri doona Garowe iyo Boosaaso iyo laamiga u leexda dhanka waqooyi ee magaalada Laascaanood. Madaxa ugu sarreeya shirkadda CCECC oo horey dhismayaal uga soo hirgelisay degaamada Puntland ayaa waxa uu ballan qaaday inay dhisi doonaan waddo ay ku farxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Since our CCECC came to Puntland 2016, we finished the Boosaaso airport successfully, and we are admitted by the Puntland people and the Puntland government. And now today we are still working, take our every efforts on the Garowe Boosaaso road rehabilitation project, and we will work together with the Puntland government and Puntland people as well as the Somali people. Agaasimaha hay'adda waddooyinka Puntland iyo wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland oo si wada jir uga hadlay goobta ayaa waxay sheegeen inay juhdi ku bixin doonaan sidii Puntland ay u heli lahayd waddooyin la isku halayn karo. Waa waddada lifeline-ka waxa afka gaalada lagu yiraahdo u ah waddankan, isu socodkiisa iyo dhaqaalihiisana aada muhiim ugu ah. Sida aad la socotaan roobabkii u dambeeyey waxay waddada gaarsiiyeen dhaawacyo aada u culus, dhaawacyadaasoo khatar geliyay isu socodkii. Marka dowladda Puntland oo madaxda u yahay Saciid Cabdullaahi Dani waxay go'aan dhaqso ah oo swift ah ka qaadatay sidii loo soo celin lahaa waddadan caafimaadkeedii. Dayactirkan wuxuu ka kooban yahay meelihii garbihii jidka ay ka burbureen iyo meelihii dhuumihii biyaha hal dhinac jidka uga gudbinaya dhinaca kale oo burburay. Marka kuwaas oo hadda aan la sugi karin daraaddeed dayactirkan wuxuu ka bilaabanayaa Garowe Boosaaso, Garowe Laascaanood. Waa mashruuc dheer oo la rabo in si degdeg ah wax looga qabto. Waxaanu ku faraxsannahay markii biyuhu ay halkan ka go'een oo roobku Ilaahay inoo keenay madaxweynuhu inuu joogay dalka China oo uu fursadii uga faa'iideeyey dadka reer Puntland inuu maanta imira dhalkeedii iyo wixii madaxweynuhu ballan qaaday 10-kii bisha November in shaqadan la bilaabo. Aynu maanta u taagan nahay si gaar ah annaga wasaaradda howlaha guud iyo dhammaan reer Puntland waxa noo tahay farxad gaar ah. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka hadlay dhismaha waddadan ayaa waxa uu soo hadal qaaday xilliga la bilaabi doono dhismaha waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo oo horey hakad ugu yimi. Runtii maanta waxay noo tahay farxad inuu bilaabanayo mashruuca Boosaaso Garowe Garowe Laascaanood oo aan rajaynayno intii ka googo'day in lagu sameyn doono dayactir mug weyn oo aan rajaynayno in ay waddadu ay maaragtay sidii si ku dhow ay ku soo noqoto sidaan rajada ka qabno. Runtii mashruucaas waa mashaariicda sida la sheegay waxba uga noqon maayo halbowlayaasha u ah dhaqaalaha dalka, kaabayaasha ugu muhiimsanna ah. Waxaa kaloo ogtihiin waddadii Garowe Gaalkacyo iyadana dabcan heerkan ka hooseeya ayay joogtaa oo ku saabsan gebi ahaan inay meesha ka baxdayba. Mashruucaas wuxuu qaybsanaa laba fays. Fayska koowaad oo horey u socday oo hakadka galay oo ilaa iyo jalam xarfa ahaa, waxaan rajaynaynaa isagana inuu si dhaqsaa u bilowdo. Waxaa kaloo jira mashruuc isna Galowe Jalam ah inta kaleeta ah. Marka EU-da iyo African Development Bank ayaa labadaba bixin doona kharashaadkooda. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inta uu sanadkan dhammaan in tenderkiisi isna uu bixi doono. Midan kaleeto aan sheegnay hay-ado ilaa hadda gacan naga siiyey weli ma jiraan. Waxaa un ilaa hadda loo hayaa lacag dowladda Imaaraadka ku deeqday oo 2 milyan ah.
iyo dalka jayno aan ka rajaynayno iyaguna qayb ka qaataan iyo dawladda Puntland. Dabcan waa isku tashi dawladda Puntland ay qaadatay cid kasta oo ay wax uga heshana ay ka rajaynayso inay gacan ka hesho, laakiin aysan sugin waxa maqan ay go'aan wax ku qaadatay inay heshiiskaas gasho oo shaqada la qabto. Waxaan rajaynayaa shaqo qurux badan iyo hay-adda wadooyinka iyo wasaaradda howlaha guudna ay la socon doonaan. Wadadan ayaa waxaa horey u burburiyey roobabkii guga ee nuurkii la soo dhaafay, waxaana dhismaheeda gacanta ku hayn doontaa shirkadda laga leeyahay dalka Shiinaha ee CCECC, iyadoona dhaqaalaha ku baxaya 2 milyan oo ka mida bixin doonto dowladda dalka Imaaraadka Carabta. Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garoow.